aad baan idiin salaamayaa meel kasta joogtaan caalamka. Waxaan joognaa waa Dubay, maasha allah. Ninaan saaxiibnahay oo leeyada qaasin kama leh ayaa wuxuu yidhi, xaruuri adigoo ahaaba xumaan lagu saarayaayo xanaaq kolo waay misid, haddaad xaggi la hubaydho naftaada xalkeeda dul qaar baa xuma ku xambaarsan. Hees kaluu soo qaaday baa waxaa ku jirtay, markaan kuu heelanaaye habloo idilkaa jeclaaday, cishqugii igu xulay xoggankii calaacalka aan ku raagay, aduu kuu baxay hilaaco adaa iga maray hareerte, waxbaa lagu soo hirtaayay, maxaa kaa soo horreeyey? Aad baan idiin salaamayaa taageerayaasheeda meel kastaa joogtaan, hambalyaan dhin leeyahay soo dhowaada. Caawa waa habeenkii showgeenna aan idinku dhigayay Dubai, waa ballan inaad madaxa ku baashaalaysaan. Maasha allah, waa ilaa shanta subaxnimo. Markaan leeyahay waa marke idinkaan idin raalli gelinaya. Soo dhowaada, looma kala baxayo, waa ballan Caawa, waa Axmed Biif, waa Halla, waa Show, waa fanaaniintii Dubai oo dhan, looma kala harin. Xam xam, aniga idin jecel. Soo dhowaada, aad baa u mahadsantahay.